madaxweynaha qaranka Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wadamada Soomaaliland ka taageeray dhanka horumarka. Kulankan oo saaka ka furmay ayaa waxa madaxweynaha ku weheliyay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cade, wasiirka arrimaha dibadda Dr. Saad Cali Shir, sidoo kalena wasiirka qorsheynta Cali Shombe. Dhankan kalena waxa waftigan horkacay safiirka Denmark ku qaabilsan dowladda Soomaaliland iyo Soomaaliya, sidoo kalena waxa ku weheliyay saddex safiir oo ka kala socda wadamada Norway, wadanka Denmark iyo Holland. Waxaana sidoo kale ku weheliyay madaxa hay'adda horumarinta ee difficult yiraahdo ee wadanka Cyprus ayaa ujeedada kulankan ay ku saleysnay inay soo kormeeraan mashruucda laga hirgelinayo sanduuqa horumarka Soomaaliland. Hadaba kulankaasi markuu soo afmeeray waxaa saxaafadda ugu warbixiyay wasiirka arrimaha dibadda Dr. Saad Cali Shir, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: ilaa shalayto waxay nala joogay wafdi heer sare, way hoggaaminayaan saddex safiir iyo madax ka socota hay'adaha horumarka ee wadamadaas. Safiiradaas waxay ka kala socdeen wadanka Norway iyo wadanka Denmark iyo wadanka Holland. Waxaa ina weheliyey madaxa hay'adda horumarka ee DFID la yiraahdo ee wadanka Ingiriiska. Ujeeddada ugu weyn ee yimaadeen waxay inay soo indhaindheeyaan mashaariicda laga maalgeliyo sanduuqa horumarka Soomaaliland oo iyagu runtii ay deeqda bixiyaan. Waxay soo mareen mashruuc biyaha iyo mashruuc wadooyinka xagga dalaa. Runtii aad iyo aad bay ugu faraxsanaayeen horumarkii mashaariicda laga sameeyey. Maantana waxay la kulmeen wasiirada kala duwan iyo madaxweynaha, way ka wada hadleen arrimo la xiriira horumarka sanduuqa, abaaraha, doorashooyinka iyo waxyaabo runtii kaloo fara badan oo labadeenu baynu danaynayna. Intaa kadib waxaa hadalka qaatay safiirka Denmark u fadhiyay wadamada Soomaaliland iyo Soomaaliya, waxaana tiri: waan ku faraxsanahay inaan nimaadno Soomaaliland. Soomaaliland waa meel nabdoon, waana meel horumar ballaaran gaadhay. Sidoo kale waxaan la kulanay madaxda iyo weliba mas-uuliyiinta Soomaaliland. Waxaanan rajaynaynaa in doorashooyinka Soomaaliland ku soo foodle ay aan Soomaaliland si fiican uga caawino. Soomaaliland waa meel aad iyo aad u nabdoon, sidoo kalena aan ku faraxsanahay inaan joogno saacadan. Resulting in free and fair elections. It was very clear, yes. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliland iyo safiirka u qaabilsan Soomaaliya iyo Soomaaliland Denmark iyo wadamada caalamka iyo qaar ka mid ah deeqbixiyeyaasha sanduuqa horumarinta Soomaaliland ayaa waxaa la filayaa inuu wax weyn ka taro geeddi socodka iyo xiriirka Soomaaliland iyo caalamka. Anad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, Hargeysa.